munaasabadan oo loo gaar yeelay gubaabada nabadda iyo gurfeynta suugaanta ayaa lagu qabtay magaalada Burco waxaana madashan hormuud u ahaa halabuuro iyo heebooleyaal habeenkaasi bulshada la wadaagay muhiimadda nabadda iyo doorka ay nolosha ku leedahay ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay Abwaan Axmed Cabdi Xirsi oo isagu la wadaagay bulshada suugaanta la xidhiidha nabadda Abwaana ay ka mid ahaayeen Cabdi Nuur Kayse Galeed Xasan Burco iyo Libaax Salaax ayaa iyaguna halkaasii iska daba qaatay gurfeynta suugaanta iyo gubaabada nabadda dunbaa tahay laysku hawlo da'baa tahay loo hub qaato dalbaa tahay loo hiloobo deegaan waxa tahay ugbaada man iyo ubaxan la daaqin qalbiga doorbaa dhex keentay hankaa kuu soo dabcaya tugoodheel iyo qabow ah sidii dab la shiday arooriyo amaa tahay damal ka muuqda nugaal iyo dooxyadeeda daraandare dhaaya haygu ismoodsiis baan ku daalay dhismaha rabbi kuugu deeqay oo dhan gaaliyay islaamba ay nabad inay ku wada noolaadaan kaalintay nabaddu ku leedahay ayuu ku masaalay humaagu adeegsaday gabayaagaas iyo abwaankan gabayaagan caawa humaagu adeegsaday midba nabadda hanaan buu uga tusaaleeyey mid wuxuu ku tusaaleeyey waxa la yidhaahdo hooyo waa qaybta haddaad idinka waa garanaysaan marka laga hadlayo humaageynta shareerada loo yaqaano nabadda waxa kugu filan barnaamijkan aada ka soo qayb gashay qofna kuma hamoodo inuu qofna kuma hamoodo inuu barnaamij ka qayb galo ama uu meel tago isagoo aan nabad qabin nabada nabadda iyo gorfeynta suganta yani waad arki kartaa marka abwaanku hal mawduuc keliya hal shay inuu imika iyo waliba mawduuc la sii dheeraan doono haddii laga ka dhigo inuu sidaa kala duwan uga hadlo iyadoo ay ku xidhantahay marka hadda duruufta iyo wacyiga marka ku hareereysa waxaan ku beejinaya ama ku shirabaya ama ku taakinayo ama ku dhegerinaya ayaa jira sidaas oo kale haddaba dareenka maansatuduca maansada ta ku jira xambaarsan yahay naftaadu waxaad u diiday walaalkaa ha u dabxeeri halmuceedkeeda ama dulucdeedu waxa weeye war waa sinaan iyo cadaalad aqbal oo sinaan iyo cadaalad bixi oo hadduwixii haddaadan doonaynin in dadka laga hooseysiiyo adiguna dadka ha iska hooseysiini markuu gabayaamaan garo arrintaa qabaato aqoontuu ka baydhaa markuu aafo reeriyo anafooyin quusana anshaxa xumaadoo islaamku uu ka baydhaa halkani waa hoteelka Haase waxaana sidoo kale ay dhallinyartani ku soo bandhigeen barnaamij ay soo qabanqaabiyeen kaasi oo gaar u ahaa hablaha isla markaasina ay kula wadaagayeen suugaantooda oo isugu jirtay madadaalo murti iyo sidoo kale luuqda heesaha codka macaan ay ku qaadayeen waxaana u dhacay sida tan markuu gabayaamaan galo arrintaa qabaato aqoontuu ka baydhaa markuu aafo reeriyo anafooyin quusana anshaxa xumaadoo islaamku uu ka baydhaa marka uu adduuniyo afduu yiibsi gaadhana akhas buu magaayo ayuu ka baydhaa afartaasi waa udub asal iyo dhigtiiloo arool baan ku soo hadhay ani eega maanta axmedow midaan dhaho adigii akhyaartuba kafadaha ku eego haddii aan na baariyo haddii aan na duufaba dar islaamaynaga barnaamijyadan suugaaneed ee istaba jooga ayaa si toosa muddooyinka u dambeeyay uga dhacayay gobolka Togdheer maxamed mataan gabalaax aerial tv burco